ha geemkii murusadu waa baajiya la yiri arrinkaas wax ka jira ma garanayno luuqa hadda laygaga soo qoray waxaan rabaa marka arrintaas wixii runa iyo wixii ka jira in maxamed agsheyna loo raadiyo iyo dadka ku shaqada leh meeshana loo soo saaro hadalka lay soo qoro waxaa ka mid ah boqor daahir ha laga soo fasax qaato ma jeerteen haddayna ka soo fasax qaadan daahir lalama dheelayo geem arrinkaas in la xaqiijiyo u baahan yahay ya adoonta ninkii mas-uulka ka ahday cabdilaahow adugu ma nin adoona ninkii mas-uulka ka ahaa joogin baad adugu wax la dhiil garayn kartaa ma waalanta adduunkaba kama dhacdeen waxay doonayaan sida iyagu ay jecel yihiin loo sameeyo in la taataabto cukaash baar qabaa oo markuu yahay cukaash kaaw war anigu dhiyo dheer la dheer loo ogaadina baan ahay niyo wax weeye waxaan anigu rabo ayaa shaqeynaya ma ahan taa idu ku rabtaan laakiin daaroodku in aro daaroodu ma gabadh yar oo qalbiga loo ilaalin yaatiin boor war maya ka daa ma dhageysan karna xaarkaan ogaadeen waa albaab furan maxaa khaldan de maamo albaab furan walaal hadan dhig ogaadeen lahayn albaabka furan ku soo galay baa baa waa ma sa taa mid tagal barka way tur meesha iga daaday cabdullaahi oo tur ilaahay baan aad doqonka ogaadeen hadoola laga qaadiyay ma dhageysan karee dadku oo taa maamadan iid ku gaaray maamadiid waa maamuliyo iid ka gaaray sadiga saacad ciida maamuliyo ay sadiga saacad ciida walaal iid ka ku gaaray dhig biya maaha hadda aru maamada ma ku kaatay marka way maxay maamadu la ooyay maama xaska wallahi billahi maama waka awriya waad aragtaan ayay dadku awriya waad aragtaan yaani baali iyo xunka caloosha fadhido dadku waa kula yaaban yihiin orodo caloosha ana haye kaniinka caloosha lagu socodsiiyay kaale iyo caloosha iska socodsiiyay neef baa tahay haye maama xabiib oo ku salaamay ayaa oo iska sii degi insha Allah hadhow ka daday ma doona amdi adigu midgaan baad tahay anigu midgaana anoo midgaana baad qabiilkay ku soo biirtaa had ka hadli kartaa adigu qabiil aad leedahay kuma soo biirin hawiyaha anoo midgaana adeer oo maxaa la dhahay gargaarta hawiyada aniga hoostayda fadhida hadda gabdha hoos geeyo gabdha naga daa hoos geeyo midgaan maahay anaga hunduf maahay hadda maxamed aad gaar ugu sheegto iniguna boombaad la tihiin ila shaqo ciidna ay soo xamdi galgacal xamdi galgacal geedana ay ka diido xamdi galgacal hallo soo dhacay soo dhacay soo dhacay soo dhacay xamdi galgacal ma maqlas ayuu booso general diba yimid general waa taaganay ordaar arso aad ba ku salaamaya alaqow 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 ii kaadi daahro no kaadi daahro aad walla caawa hadlay sayd no hada soo galay hadal leeto allah iyo u kaadi baasta kan baasta war gabadhan meesha kaliyeed ba meesha fadhiid inta soo rag baatiin gabadha haa sheema u kaadi yu boso yu boso igu socod igu socod igu socod igu socod igu socod baasta kan baasta ku dhal xamdi galgacalaw xamdi galgacalay anaga foodaha noola imaan oo nasabdil ah xamdi midgaan maahin anaga haddaad gabar ma dhibaana tahay gabar inadeertia tahay halkaaga ka joogi salaa dhalay haddaan kaa maqla mardan midgaan waa mamamaliyuun jawaabteeda sii waxaan isku nahay daahirow iyada u sheeg fahansiyada waraa mi maqlaysa xamdi galgacal xamdi galgacalay waxaan kuu arkay saa u fiican tahay ciddii way isoo ka dhex maray ma deertay ka isoo ka dhex maray hadaad midgaan tahay oo leedahay midgaanan ahay waxa isku ma nihin haddaad gabar ma dhibaana tahay in aleertiyaa tahay halkaas fadhi si ilmo oto su-aasha eeg daahirow dhegeyso su-aasha anu midgaan ma odhan yaigu yiri anigoo midgaano xamdi aan ugu soo biirtaygyaigu yiri kelmada soo iguma oranin maxaa dhaa maamamuliyuunjawaabtada maamuliyuun fiiha ka xishoonimudgalmudgalboqorkii waa tede naga daa gabdhahan iyo waad nagu dhex walaaqayso mudgalmudgaldaahiro may maqle daahir war daahir ma maqla marxuumkaagii aimaada cabdullahi yare
إنا هذا دق جسود ما هاللي كره إلا عبد الله قولك أنت تيجي وايو إنا ولا سريع هاي ماشان إنا دبعة كتيرة ماشان إنت على غلط مرة يوم ما هاللي كره لكن هذا ترى ما يكون روان دروب غري إنا روح كره ولا غلط شكل سكره لكن إنت نكاس بقول ترتمى فيري عبد الله بقول ترتمى يي عبد الله بقول ترتمى وكع ما يفسح هذا يفسح وسكر هذا الكع اللي يكون سعيد ليه هو تفسح عبد الله يطبوه تها ميتقر ويي سيدا سيدا ماشي كل امس عبد الله بس هاد لي كرو كل امس عبد الله بس ما مقليسا ما مقليسا سي ام با هاد لي كرت عبد الله يار هذا هلك هذا كذا اسكله هرت ميشن واخا وي كاتاي واخا وينا دير ميل او قردا دكور ميل ان تغيو قمر يرك صدح فدي لو ودا قيه هدا وا صدح فدينا هادلدا اددغ اني غداي انتي سريسو هاد ليس مربا انتي سريسو اني هذا شعي واجب تا انتي انا سريني مودغلي Okay. موت قال عبد الله هذا المركز هذا دوب فكرت بركه ور قف هذا الكره جيبين ارورتي هذا واحد مرحوم نقضي كحابي باستر باستر امس قال قال كحابي على دي حد فيري داهر فيري ميدان كو شيغو وافق انت نيك نيك انا حد فيري مجارتينك ان عمليا هرتيغه ان عمليا عرض كو شيغا ديق وانا ديباتيه محمود صلى الله عليه وسلم وين ديباتيه ساره حمصه متي يا بلان مسه دارود بكيله يا غرب مسه اي مال والبنيمن ري ان دوبتي يو شرشور با دحاي نكاسي وا مرحوم بيلين انت مخي او جوورتا على قبل ايغو عليا على قبل لوغيني تاس دانكا دبا جيو علاقه وا كاس بنان كو سو استاغا عاوا اولول با كهدلي و خوي ورا ادر ما ان اوغادين با نلا يرادا امه الصوماليه دا هوغامينا رونانتين اوغادين كو ماركي ليرادو Somalia marka burburtay ayaga Ethiopia la dagaalayay Ethiopia Somalia oo dhan bay difaaceen laakiin looma oga oo waa laga iyaga landeeriyal ayaga afnaqaana ayaga suuganta iyo taariikha looga yimid waxa weeye ninkii yiri ogaadeen amaangaab ama laangaabana haddi ninkaas waa inaan iska hadlo qof iska hadlana macna badan maray marka waxaan qaba dhalinyarada ogaadeen ka hal kala saaro miska baa oo iska hadlaayo oo qadiil lahayn iyo nin qadiyad oo dhimanay wi aragay wa aragtay maxamuud salaam meel ka soo jooxilay yahay xulo dir yaa gibta asay wuxuu waraa shaqaysta ugu soo baahnaani waraa waa shaqaysta ugu gurub qabilnimo halka la leeyahay xariis sareeman amleeyo oo man xariisto waa abtiyaashi way dhaleen meeshu ku arkay ugu guba waraga saas la saaxiiba oo qofki qadiyad la shaqaysta in oo kiraala ah maxaad ka shaqaysanaysa nin baahir gub maamud markaa waxa waa ka baahay aad daayro horta waa maasanta boorka erir Soomaali anigu shaqsiyan ha luuqa ka degay soo baxay boorka erir jooga maatar mal arkay beed anaga ragga dhalinyarada oo magaca hawiye ama magaca habar didir boorka erir Soomaali waan ku wadanaa waxaan colaad iyo sheeko iyo maramno ogaadeen iyo qolo walba ma aragtay ninka raisul wasaaraha ka dawladda federaalka iyo reerku ku matalo waa dad sharaf leh ogaadeen waa dad wax gal ah waa dad ma aragtay iska dabuureeg iyo balaayada aan ku jirin raisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba wadana dawladda federaalka qof kasto Soomaaliyeed ma tashaa in la la shaqeeyo diyaar baan u nahay dawladda oo si qaymara ula shaqeyno marka boqorka erir Soomaali meesha aad lagu jahayso anagu diyaar baan u nahay qof alaala qof magaca awiye sheegta ama magaca abar gudir oo ka hor imaan karana mid ka saar cala soo madaxweynihii baash xir caawa hadle hayaa ay ugaas baar qabno ay ma Allah kana waa ka tahay ninkaas horta hadda daahir waxaad moodaan inuu hawiyo aydan aaminsanayn inuu kaliyin idin yahay madaxweyne noo dad dirnahay waa noo yahay idinka laftiina marmarka qaar hadaad ku dhiicaysaan ogaadaan idinka difaacayna xitaa anagu
وأشاهد كوفا دي وأشاهد بورك إرسامال بريدو ويدو أرمية الشرينو إي سايينيكي المدركة عيانة لورينشري إمحوها إن نكمل إيساغيرا مغنى إدريس markaana way idin xojinaya iska da qof kale oo waxaan ku soo gacan taageey irka dhaxdiisan diyan afka ku soo taay kirin nimanka abtiyashay ogaleen hal mid baan dhahayayo wariyaha wasaarihiina nin dadkan yar waxaan ku kaptan iyo waxaan istaba yaacayada ka difaacan weeydan runba la idin sheegayaa in wariyaha wasaarahana dirba qaadanaya madaxweynaha hawiya ahanaya saasayna majority ku yihiin hadda waa la idin garab taageey wariyaha wasaarihiina iyo dawladdiina in aanay dhaqaaqin ba la rabaa وين تستان أودين أو دفاعتان أو ترى هذا ورني وأنا جا إن ما قالوا مرحون نما نقوم كرنين إن بالكية إن وعدينا ملك هاسنا وستان كحريقية ويانو دري هوي دان هاي ما شورو تيجا سومالي عن هاي يجيس كأفريكا لكن وان ندير ناس نوتشنا حقا أو ناس نوتشين بالك سو قادين مدحوينا جرس الوسارة لكن سرعة صح عادي ما شورو تيجا حقامية أنا جا حقوله هوي دو مدحوينا قاتو درن رس الوسارة قاتو حقوله لكن ناس نوچن يو غوبرني من الدين سينا حلقة هورا دولدي هورا نواه وقيدنا وصير با قادن جرتان ايه هالكا اي حقو لهايان دي ديري هاويان مرسوساري مدحويني ماركا ان اوغادا لار ناس نوچن تاس واي صور نماني زادا داد اغاقو استفاعا نقوم ويدان ها ان نمكا لا يلاهدو ان ننكا لا نمكا لا يلاهدو حايان اوغادين غوبرني بدو دا لغو ناس نوچن ايه لكن هديا يدين كورسي قاسدان دافو اوغادا ديري هاوي صور داف ماي رسوساري مدحوينو بقى. وانا كبح ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله انا وكله يتو مقامك دار على سوق مدحوينه فريم باروينه قدره مدحوينه عير اراورت فريم قدره مدحوينه قولك اتكتغيسي ما دام اد مدحوينه عير انا عبد الله وحير ميسينهسا من مسؤول ماشي صار بدك ميسينه انا هلي اوكاي مدحوينه اوكاي اوكسينيا مدحوينه ما دام مدحوينه عير تحي قف كستو جي بي انا او جوابتيد اما مدحوين لمدادا اد ك قديت وما بحنيد بقوركي ارسمالا كو اقونسداي بقوركي مدلودا كو اقونسداي قدوميهي غود اي فوستريحا كو اقونسداي قيد وما بحنيد حمدي كالقعال با كو اقونسداي وحات تهي مدحوينيهي عير عردكي مدر كعسرابا تحي حالقا ربا انا دادكو اسكو كنتو هبر قدير اد مدهيسو هراب آدم دهيسو داد كردن ماركتي آد والعلمة كشقيسو أفر عنوك أو هو يدود مريحان تهي أو وحوي إني دارو ديهين آميسن دلشو دو دي كتغي داد نمدو دي كتغي خورتا وحنكو شيغي إنا داد دبان كعين أقونسين آدن كرهادينين والغو علي مساريا والغو عمامديا مدحوينيه عيربات تهي آدقان كو أقونسن نهي دولت وحتى هي هجامين دونت عير بات لكن حرمنا ماذا حوينه انه شرفتي سئل عليه قرالك جي بي ذا انه قير اولا اقوانين قد جيسو انده شرير وات انه قوت عليه او قوة امرتاق ليه مرنا بهيلين تاسوا تلاهرتا انقصينيه ماذا حوينه وحرم انه قوان ليه وحقو امين كرو وحوي هنديس شرعيات سمي كرو وحبادن بالو بهايه isbeddel ina la timaadid way habar gidir mid ah hiraab mid ah hawey mid ah laga raba intaas aan raba inaan kugu la dardaarmo qolalkaan aad habeen walba tagaydane iska dhaaf wax dantaadana kuma jirto danta hawey kuma jirto mid habar gidir kuma jirto mid ayrna kuma jirto hadalku waa intaas adeer gacali madaxweynaha ayr ba tahay nin haliye yahay isbeddel kana iska dhaaf nin muuqaf la noqo nin maaragtay isheeg waxa weeye danta ماركتي كشقين كرنقو انت اساقو ماركتي كوكو باكين ما شاء الله ما شاء الله عبد الله ارتو وما سنتين ارتو نين داير على سو او لنا الشي او ما انت بغور كي ارسامال او ويا ارتو قول درا ماركا يعني روتا كوشيريا ادو عبد الله يو اقوي يهانا ويلان دلاتي يو بوسو ولالكي اقوي يهانا ويلان دلاتي ابوانا دا ماتو واف دار هبر قدر اما هوينا ويلان دلاتي انو قو داير على سو وحوانو اقوان سنع بغور كي ارسامالي لما دا عمتك الكعلو ولا شيء أنا شرفت لنا ويا سلام يا
anigu waxa iga badan qadiyada hawiye qadiyada habar gidir qadiyada hiraab qadiyada mudulood qadiyada erer somali qof aan u daba fariisanay aragtideedana ma jirto daahir cala suu iyo abdullah yare iyo baalka new boss iyo dadka walaalaha wax garadka kama weyni qadiyada hawiye qadiyada habar gidir qadiyada hiraab qadiyada mudulood qadiyada erer somali qofki aan aaminsanayn hadda meel lagu tiriyo male anigu walaalaha gudroodan ana runta ciyaal yar oo la aqoon oo raba dadka tolka ay ehelka wada dhashay inay isku diraan anigu ma dhageysanayo meel gabar abgaal ama wiil abgaal ama wiil saacad ama wiil salaamaan ama wiil saruur ama gabdhooda dhan ama reer kasto Soomaaliyeed oo magac hawiye sheegta meel lagu caanayo ama lagu dulminayo ma dhageysanayo koonis anigu ma soo raasan gasacyaal maalin walba iyo madax yaalla TikTokan waxaan leeyahay walaalayaal dad wada dhashaanahay inta wax ma garatadaan oo ma jawaabayo kursigan lii dhiibana qof walba aan ku matala magaca caayir markan ku matalo habar gidir baalka la yiraahdo abgaal hawiyo dhan aan ku matala hiraab mudulood baalka la yiraahdo erer somali dhalasho markan abtirsanana erer somali waa galeyna qofkii erer somali kasoo horjeeda hadduu daahir erer somali uu fuulay uu boqorka erer somali uu yahay qofuu ka hibeysanaya male waa mujaahid soo jamhadeeyey sharaf iyo cisig uu naga mudanyahay inaan ninkaa walaalkeena kula dhaqano inaan cayno inaan dad usoo raacno inaan jiibi dad ah nasabadiisa awlaadiisa caruurtiisa xaasasiisa dadkii waalidka oo dhalay ehel waxaas wax sharaf lama qof sameeya anigu daahir cali suu madaxa uu ii saaraya waa boqorka erer somali cabdullaahi sidoo kale waana runtaa qolal sameecadda iga dhacaysa inaan taga marow marka walaalayaal walaalayaa tiin sida sharaftala ii soo gumisen sidaa ii maamuusteen waad ku maasantiin boqorka waa cabdikaan rabaa inaad madaxweyne camal u hadashidaan rabaa waa kaas caawa waa kaas intaas maadaama uu ku jiro TikTok uu ka hadlayay caawa habeen in looga dhigo surprise waxa weey waa ciid waa in 20 qof oo erer somali ah oo la yaqaano oo ninkasta gift u diraa caawa waxaan sii 10 daqiiqo 10 daqiiqo waa in gift thanks ah loo diro thank you ciid mubaarak la yiraahdo waa surprise aan rabnayna u samayno yaa ugu horeeya oo u diraya gifti ugu horeeya ilaahay samiro qeyr hasiyo wallahi samiro way naga farxisay waa gabar gob ah ilaahay qeyr hasiyo samiro horta inanta meesha dirtay way mahadsantahay boqolkiiba boqol iyo ka badan bay mahadsan tahay daahir waa mahadsan yahay inankana cukaasha waxaan la yidhi fallaadhi gilgirasho kaagama hadhee markii tolka la dhexbo tolka inuu garba siman u wada howlgala wanaagsan kulley waxaan la yidhi nin weyn nin fadhigaaga arka looma sara kacee dee sheekhaali waad aragtaan meeshan iyo dee tolkan dhinac ka raaco malay anigu adkaata adkaata maasha maasha waran hal daqiiqa yar dhiibe almag waraceela sug gariirisi wareeda nimankan hawiye horta cabudankii dhamaa caawa ciddii harta abgaal ay mursadii xawaadihii sheekh ashmiyeeye caawa reeshe isaaq caawa gaasankii caawa sabaroonkii caawa ciisihii hala xisaabtaba sureegaanka caawa war cartan nabacaadma sagaashan kun buu heystaa maxaa ka dhiman dirti caawa dir o dhan buu yiri daahirow adigu boqorkii erer somali taa noo fariisa annaga hadleyna runtaan isku sheegaynaa salaamaaley cayr uma jeedo 10 jufo cayr oon madaxweynaha gurcel official u ah ay ugu ceebeenina meeshan wiilkaa walaalkeena ah waxba nagama codsan laakiin annagaa rabnay inaan boqorka iyo annagoo dhanta waxaan u garanay inaan dhaahno inaad ermacaane arintaad qabatay waad ku mahadsantahay
وكاش بارقه وريه نيكو هيسا عيني اول عيال سوق نقول نك نك بلو غري نيكو نيكو غري عيل هيس ما هو عايسا وريه اول ما ابو سنا فلالك انا فيري مدحوينه عايره لو هيستا داير هاو بين ما شاء الله دير باور دير باور دير باور انت او سوق ما شاء الله دير واحد علي دير عاول عاول دير وي قد سوقيم كشي امامتي وليك قديه سوبان لا ماشي على كيستاغي ويل كلو ولالكينا جوغا ارتنو ابوانكي اه غورعيل هويه كما مارمو انا هويه وباحن انا يما باحنا دد او مغع دهر او برا بوشده مغع لا جوغا نين دار على سو هيستا يا بقر بقلك دار على سو نين هيستا ما عيشودو وحان لنا ولالكين تشرف لا هل دقيقه يا كوارت دار على سو هل دقيقه هل دقيقه ديالنا كوبخيه هل كان ديالنا كوبخيه بقلكو باي افر كوبا كدي مكري صدع كوبا وكدي مكري صدقوا كليه هاي هاي برعوي هل كاس دقيقه مكو بخي كرتا بقول كن واكو بخي ما هو بخي وانا ما ليس ما كدا ما علو كدا ها انت انت انا درهين ما بخي اياها لا دهرادو ما يا بقول كو بخي يا ام لا اول ورين با وحاجه دمن لو كو كلي بقول كن وحاجه دمن يا ورا دار على السجن ولي ما دغدغ غير جيجاوي دمان غرهيل عبد الجلال لاندير يا شعوالكا يقول حويي يد والبقف البامل بو قاديا بقول صدن يا 2000 بو غارسي دار على السجن عبد الله يرم كو ديبا مس جيجاوي او ديبا عبد الله يرم عبد الله يرم كو بقولك غارسي ما حالا دا افغان عثماني او ديب ما حالا دا جيجاوي جيجاوي إلا هذا سعد ي ي ي ي ي ماركنا إيشيك إيو إيو حارقنا إيشيك إيو محلا يا أبقال يا أبقال يا در حارقنا وعلينا سلامة يدير بالهاي ذلهم يدير بالهاي ذلهم ماشك مغلين درت لكن وعوي لبلب اللي بحمريان إيشيك إيو محلا جري إيشيك لبلب اللي بحبي دريان سعد إيو محلا جري إيش سوين سدح لي بحصاد سدح لي بحصاد رونيو سعد عمامدودو لما هيس كرو ميل كاستا سعد وا كموقدان الى امارت خولينا اني بركايو ميل ولبا جوجتين اوكي يا واي قفكاس تاليه داعب هاوجعلك يا انقدي يا ولي هاوجعل وي عبد سعد والله سوق انا رجع ساقه داير ما انا ولا ما كسر المسينه labada boqol adiga ma gaarin sirta sariyada aad markana waa soo galay waa habar jaclo waa dhigidi dhigidi abadi habar jaclo iyo sadan iyo sadig marka daar ala soo sadan iyo sadig iyo sadan iyo sadig marka todoba daqiiqo ku dhameystiro labadaada boqol waa iyo boqol ka dambay gaarsiin boqol ka tan taba war labada boqol ba gaarsiin ala gaarsiin waa iyo arsi mala boqorku kura iswa moojiya dhigidi abadi habar jaclo sariyada aad isoo qora تاريخ داري سوود قرا حوال هذا اللي باهي حوالنا هذه قبريسن قرا وحا كمقان قراءة ماشار او قتشي ذا ملح دايرو سعد وحكو قارة سعد وحكو قارة والالتنمة ايو سور نويس ايو كورو قادد قف والالا او مالانت مقا عاوية كو ابتر صدا او سعد مالانت كو عرية
ماتشرو هذا الكرون تعرف كعبارة خفر عليه وعايز لا قدر وعايز لا حاقر وعايز العدة وعايز العدة إذا ما عايز سوا وعايز إذا ما عايز سوا وعايز له وعرارة عمالة عرارة محمد عرارة حوالمية محمد عرارة محوالة وعرارة إيسو قرا وعايز لنا وعايز لنا وعايز لنا وعايز تقول شيء وتركه دايرو وعايز لنا وعايز أنت وعايز لنا وعايز إير بوي شرو شو قال لي وعايز لنا شرو شو قال لي ساعدنا meel walba sadaqa aday noqoto meel walba aday noqoto qof walaal hal ciimaamada okay waxaan siina marka laaciba soo qabana saw waxa salcad u joogey soo qabo hay soo qabo laaciba waxa ii sheegtay xaraali daayro hal boqor wax yari yarkaa nimankii direed ee waxa suray waxa ka arkaa iyo habar jecelo sidee u noqon kartaa wardiro oday irin ba meesha fadhiya oo maanta aan halka cabaamadiisa u garanay aniga iyo boqorka iyo halka ka muuqdo de surra iyo habar jecelo kaliya in dir laga helo maaha macquul ma سليمان يا عاير ما حاكو دعي يا سرور ما حاكو دعي دودب لحوالك قال شعل ما مليون كر سكر ما حاكو دعي ما مليون كر راسو سارة ما مليون وحي وعكتاي وحي وعكتاي لو هاي ما مليون ما مليون غير محمد غير محمد أتكاد أتكاد داعي على سبيل الغفلة غير محمد هذا غير محمد مرة راند واقان الله بقف هذا نبى لنا غير محمد ما كده لك ران ما مليون ساس هنا ماشي كسب بعسوا حق الله مليون قرنا الله صوب على مليون هيا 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 لو تقطع لو تقطع دار على سكتي عبد الله يلا سينا وحن سينا إيش يا جير جير هذا تقو مكسو كوي كسينا سينا يا هذا لا اسمه لا اسمه وحن كور يا هذا تقطع قارت دار على سو ها درو مليون دار على سو هالك قال جي يعني لا إستسارنا نسرع يا هبرج على واهينا دركي كلام ما هينو وين هالك أضيع إير على مسار هو أضيع إير عكاش برقب وين أضيع إير كجرم موقتان لا بدار هير درن أت بقوم هني أنت كلنا وديك سوينا أوكي شن دقيقة كودرة دار على سو إيه صدق نيشان إيه صارك مركب شن دقيقة كودرة يا حساب أمري ما يلسك عاري أمري ما يلسك عاري صدني شوفوا انا اللي وصلنا وهي كسوتاي واك واك والله ما كنت بقول اسمه جيا بقر كان الكيس قبل ما قال لي صوما عكاش كود اللفته عكاش مقعيزه كود اللفته تاليه هي انت نحو سو دريسا اوكي سبع دقائق وانت دار على سو اي كذا ما لبداس بقول لبدا بقول الحراس صومها ها لبدا بقرا لهيرا كدي منو على سينا غيري ام بجججغا ولا سينا يا انا انت اسمليسين كره داهر بقر ميسين كرتا لبدا دقه ما سكتي لك وحجنا ما اني ميسين كرتا لبدا دقه ما هي ملو سينا وها انا وها بوخيو داهر لبدا بقول لبدا بقول داهر لبدا بقول داهر ما هي 10 دقيقه لو سينا هذه انت كي كرتا اركينا فات ما هي داهر لبدا لو سينا ما حكا ديما بو وها لو كنا كديمنا لو كنا ارادين labada boqol daahir aad dhameystiray labada boqol daahir boqor ka irsan la loo dhaafay daahir ku socdo ku isha boqol basaaga diban ku isha boqol basaaga diban adkaata adkaata ha ku isha boqol basaaga diban ayuu boos waa kala baxnay labada boqol ku waayay sata laba daqiiqo ku harta laba daqiiqo afar boqol ay haatay afar boqol hay boqol ku dhin dal loof ku dhiman hallo faayde bas hallo bas ما يقولي أيه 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 سدح لوف هل دقيقة قارته سدح لوف سكور على العرب مشان واحد سينا مركز جيجاوي بعقني جاي مركز جيجاوي
oo ana anigu ka dhashay oo beesha Sheikh Khaled halka buuxis wuxuu hadii aad toliirani lahayn lama dhawaaqeen hadii uu lixaad ka dhanayn xarago lagu ma dhaateen inta dhudaha Sheikh Khaled nahay waa dad umuc weyn ali yidhi ran baleen wax garatay ugu dhaafeen Sheikh Khaled ismuujiya ninkaasi wuxuu kaash baar qaba ee aad ku direysan ismuujiya de meesha lagu ceebeen inay rikoor ba meesha ka socdo waxa direysan ismuujiya tartanka qabiilada ka qayb gala aadi aad aadi aad aadi aad واو ما شاء الله ما شاء الله دري واحد كور نسر رأيه واحد كور هبرت على لبذا هير بعد دير ما أنت مقعود إلى لي أنت كلا كرحج سجاد سوي حيد ما يقولي شير ملاذي شير ملاذي يقولي شو ليه شير ولا ها هز مطيان ده لو حال سر رأيه هبرت على مبارك هير كهل كاس ها قلدن يباق يباق وق سلامين أتكات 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 الكل داير واحد كم غن تمان كي تشوفوا عاير أنا مدح وين أبغى حال قف كم هاي نجفتي حال قف كم هاي إنه talaabaan laga ma hayo saruur laga ma hayo maxaa qaldan xawaad laga ma hayo galjacal dagoodi murale war maxaa qaldan halkii maxaa qaldan sheekada ah hiba qof ku jeeda adiga inaad dheer dhalay war ninka walaalkeena xukaash baarqab oo boqorkii irri Soomaali u sameeyo walaal macaan soo dhawaad inta shaqeysay inta juhdi iyo waqti aad ku bixisay waad mahadsantahay ayaa meesha isku xil qaalnay asaga ruuxisa waxba nama weydiin anaga aragna aqal ciid inaan uga dhignay ninka walaalkeena 10 jifo iron maanta madaxweynaha aan ku matalano burcal official walaalayaal waxaan rabnaa barnaamijka walaalahan baalka abgal usmaan walaalahan saad saciid walaalahan majeerteen ha naga reebinina walaalahan dir walaalahan baalka liira sheeqaal ha naga reebinina ilmaade riyaal oo barnaamijka kor u soo qaada sharaf bay inta anagana sharaf bay noota walaalkiis walaalkeena inaan sharafnaan meesha isugu nimid barnaamij kale oo meesha lagu jira ma jirto anaga meesha ku abuurnay dhamaantiin waxa leena qof walba walaalka gacanta jeedka gali sir power sir power sir power sir power surre surre order isma saarra daahir boqor oo iga daa surre laan dheere laan dheere dhalinyo surre intii kala ma hayo iyo boqor iyo ah walaalkeen ismuujiya boqor ka gabadha maama milyoon oo maama qiimo leh ma la joogta libaaxii ugu horeeyay ku dhufatay waxay ku matashaa runta markii laga hadlo si sharaf leh oo qiimo leh maamadan Ilaahay qeyr hasiyo gabdhii hore wax soo diray Ilaahay qeyr hasiya wiilkan walaalkeena asaga waxba naga ma codsan laakiin anaga u garan inta yarna anaga ku darnay ku qasabnay u jeje badri doonay leey dadku anagu caawaynina wax yar dhiman anigu markaa runta ku sheego dadka diraya markaan ku sheego ama waa saacad ama waa abgaal fereestadu mees taariikh qoro saddexda diyaaradood afarta diyaaradood ama saddex war waxa leeyahay habar gidir ba saddexda buuxinaysa warkayga qaata halkaan ka eegta saacad saciid baad diraya ciidiga la hormari kastaa halkaas soo istaagto saacad saciid baad diraya jaarsi jaarsi saddex diyaaradood ka eegta jaarsa may soo gashay war jaarsa waa cabsi cabsi la ilaaha illa allah haddii jaarsa soo gashay caawad bay daaro daaro caawad runta markaa sheego saad iyo nimanka la yiraahdo abgal usmaan iyo waliba maama milyoon markii runta laga hadlo reerkii ku metelayso qof geedka dhasha mala reerkii ku metelaysana waa iyada shakhsiyan baray fudu taa laakiin meesha nagala joogto qof walba waa ogyahay baray fad qiima ahan reerkan ku metelaya waa saad waana reer maxamed ما شاء الله عبد الكريم علي جوريا محمد علي واقف